مريي هوري ايه دكدا مغالدا بربرا ايجنير علي عمر محمد علي حرحور ومانتا كلها اللي ارباهينتا مغالدا بربرا ايه مدحويلها السومالي اللان مدار موسى بيحي عبدي كوبوغاديي انو جوجيي سلدقي ملتري ايه قرون كديالدها ايه بربرا ايه امرادكو كوودين اسلامر كان او بدلي قرون شعب او شعبكو اديك سندونو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انو بريهن مغالدا وان سلام يا هورت وحن كلو سلام يا dadka reer bara waxaan isugu keen yaray shalay to bishaaradii madaxweynaha afkiisa ka soo yeedhay ee ku saabsanayd in ciidankii ajaanibka ah laga joojiyay inay soo degaan magaalada bara arkaasoo arrin aad iyo aad u qaali ah shacabku ay ku diirsadeen arkaasi waxaan ku hanbalaynayaa madaxweynaha xukuumadiisa waxaan leeyahay arin qiimo galo mustaqbalka iyo xiribta dadka reer Soomaaliland dhulkeeda iyo badeeda iyo shacabkeedaba u qiimo gala ayaa sameysay madaxweyne waa hambalyo waxaan kale u sheegayaa dadka reer Soomaaliland in arinkaasi uu yahay arin aad iyo aad u qiimo leh xurriyadii loo soo dagaalamay ka ilaalinayaa dhaawaca waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera